jidka weyn ee soomaalida u soconaa ee magaalada Diyaarbakir tareenkii soo socdo insha allah jimcaha time waaye salaad time waaye ya masha allah dad badan baa masjidka aaday masjidka soo maa masaajid ku weyn weyno magaalada Diyaarbakir ee soomaalida dadka soo jeeda u socdo ya dadkaan oo dhan masaajidkii u socdaan maanta waxaa weeye masaajidka soomaalida ugu weyn waaye kii darad imaanin wayna musa shaiisu imaamkii shaiisu baa taaso ya waa baratay haddana masaajidka u socdaa insha allah aftar masaajidna magaalada sii aadayna ha lasoo wada baxo masaajidda lasoo aado guryaha laga soo baxo xaajiinta halasoo kaxeeyo caruurta halasoo kaxeeyo soo ma waxay isin galeen insha allahmasaajidka la imaado way isin galaa masaajidka xataa waa laga helaa deeysa insha allahu isla socon doonaa masjidkaana qaybta aas raga aada mafahanti adigana maanta hooy ma kula socota keliga waa wallahi sori masjidka waa kana qaybta ragga waa dhinacaas qayb dumar inta waa xag wayno ayanu maxsii galno adigana qaybtan waa dumarkan okay aniguna waxaan soo aaday qaybta ragga masjidka soomaalida Diyaarbakir waa kas haddana waan galayna insha allah masjidka hadda laga soo baxay waa ujeedin banaanka si loo buuxo intaa la wada baxay ay qaybta raggan ka soo baxay aniga yah waa kaasa xaajiidana waa taas soo baxday taas soo baxday adiga maxaa telefoon wada taabe soo baxnay qoraxda la dhisay soo naqtay meesha magacee al habasha yes soo gina thank you so much ashaqa fira iga galo hadii lamu gaabiyo lamu jimbartu badladay magacee
أنا وحن جعل التيبس ما هذا التيبس واتن يا أوي ويت هبدل لما تتم قادنا ده تاني ويت واتن أنتي يس I like this one ممكن دري كجرو كيف قال تاني أذا